Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ku gacan saaray xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qaybo badan oo ka mid ah suudinta badda ay ku muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aankaasi uu waxyeelayn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Uhuru waxa uu gabi ahaanba ku gacan saaray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay muranka badda ee la sheegay in ay fadhiyaan gaas iyo kheyraad kale oo dabiici ah, isagoo sheegay in arrintaasi isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka geeska gobolka Afrika. Hadalkan ayuu ka jeediyay xafladda dabaaldegga maalinta halyeeyada oo ku beegneyd shalay. Kenya ayaa weli ku qancin go'aanka Maxkamadda Adduunka ICJ, waxayna ku guuldareysatay damiceedii ahaa ku qabso ku qadimaysidee, iyada oo weli doonaysa kheyraad aysan lahayn. Waana markii labaad uu iska biyadiido Uhuru Kenyatta go'aanka Maxkamadda Adduunka ICJ. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.